aamus wariya aamu waxa u badiyay walaalaheed inta loo badiyay oo boqolka lagu dhuftay ayaa la yiri noo dega weliba aslagaado weliba leef layga soo furta haddana xumaan uma qabo waa gabar walaashaya cadiifad baa qaaday hore isu aan leeya laakiin aniga gobolnimada waxaan sheegay beesha daarood afkaygana ana iskale midda kale anigoo xero keliya kuma oodni shanta soomaaliba la dega raas case raas kambooni haddaan ahay reerka ma dhibaan shanta soomaaliba waan la dega wadadan iska guursano wadadan islaqaano markan isku dhacayna midgaan baa tahay laygu dhaho marursad waa kuwii caayayay hadda eg haddana haahaatee waxaas dhan ba waa laga soo gudbay waa layska xaalmariyey waa layga xaalmariyey waa dad walaalahaya maanta waxba uma qabo adigoo naag murusada curabkii ah garanla hawiye ah ana gargaarta hawiyaanahay dhalashada hawiye waa usimannahay maaha wax marna laga baxayo marna laga soo gelayo laakiin anigu shaksi baan ahay ma dhibaan baanan matelin hawiyaanan matelin markaan doonayo inaan dhiiqaysto xitaa war anigu shaksi baan ahay xiniyo ma dhibaan baan hadda tiktok ku jooga ma dhibaan baan ku fadhiya haddaan fiim ciyaarayo inaadan aamo haddaan giim ciyaarayo ma dhibaan baan ku fadhiya haddaan ciyaar ciyaarayo ma dhibaan baan ku fadhiya haddaan meeg qaadanayo maag ma dhibaana oo shafka ka xaragoonaysa oo ilaahay ka taxadiraan ku fadhiya noo moor hawiya isma dul saarno isma dul saarno naag ma dhibaanaan ahay ma dhibaanamadeedana ku qanacsanay had kaleen halo asalaamu calaykum in cagaaray soo dhawow waa dhowahay ciid mubaarak horta waa idin salaamay dhammaantiin horta hal midaan rabaa inaan aniga adinkoo mahadsan inaan maarata idinku darsado war horta walaalayaalo dhibaata soomaalida haysata gabadhaweedhaada gabadhaan shalay waa la iqaraacayo waxaa la igu qaraacay qolka milyuun oo milyuun ba aabgaaawe gidir iyo abgaal baa isku kee tage horta milyuun waa boqortooyo sida caadiga ah waa naag ku qanacsan duleednimadeeda saaran ee social media la joogto ee hawiyenimadeedana difaacato taabaa halkaa kaa leeyahay adiga adigoo magici hawiye maalin walba la meel la saaro anigoo maxay ma gurgaartaa naag hawiyaa adigoo meel la saaran baa haddana inaa magacii hawiya waxaa rabtaa daarood aad hoos geysid adigoo haddana afka hawiye ku hadlaya dee raamisa qofka waa meel loo raacay inuu leeyahay ani hadalka aa ku dhahaya xadii shalay hadii laiscaayay shalay hadii la isbabursaday no maate mursada haddaa shalay iscaysan wax dhibaataa kuma jabno waa caadi waayo waa dad walaalaha waa iskaba gelin waana kala dhamaan karteen laakiin xamdiye waxaa sumcadare kugu ah maalin walbo reerkaagii ay maanta kugu aftirsanayay weeba gidiri abgaan adoo in adeerka dhabar jibinaysid baa waxay amaantaa maalin walbo nin daarooda maalin walba dee no moor haween walbo mafahmaysaa aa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 a
كاف هوية كهذا هوية إدناو هوية كلية أمان ده ما بس مركز تمدي هرتز ساسة ما تكيسكر مركا ما تكيسكر الدنيا ما يعسق ما كذا بعدنا يمينه ولا هبل مود قل بو مود قل بل هاي مود قل حاسة على كل جاي سنة مود قل إن على رهاب الكحجيسو لا يبقى أنا هوية كذا قال الكحجيسو أنا يا كولومبيا أنا جورا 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 أنا لكن سمع الدراء مجا هوية أوتها أنت ماني والبو ماج يعني هوية أو جربتها وهي على لو ماني والبق على تاعك أنت عبدنا دارو أكو شيء أماني سيد مجا هوية بعطاك تعب أنا جات حناق تعب أنا جات حناق هنا تسمع أذي هوية مجا عيسى لما هو سجى جرين أذي مجادين أذي تعب أريه أذي أيه سدحات با دارو هاي تقولي الهوية اللي بدارو ما نعرف عام شنو ماني عام نيو عام أولي بريء وين أبا عام يو أوجي مهوس فريسترني وأنا حط كوشة جاي الحمد لله ما جعارب تد أنا بعرض ما أنت هوس جسد فطر بيعان وضطه بقينا رفته هوس جسد لا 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 لا
dhihi kartid kulama saarno waa qaldan tahay kulama saarno dhageysto hal daqiiqo haddaad rabtid inaad meeg qaadatid gabadh daarooda lagu soo saaraya laakiin haddaad rabtid inaad daarood meeg la qaadatid may maqlaysaa noocay daarood hoosaadaadu anaad ila hadlaysaa reerka shaqaha ku darsan ayadadiyoxoodiaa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 
adeer lama hoos geli jirinayo iyo baryo jilcanayo inaa hoos geysada rabtidna magaca gurgaarta halka intaa dhigtid daaro laf kamida sheeganiyo habeen iyo maalin madaxa naga galin xamdiyey maana walba wax lagu qaraacayniyo waana hadda kuu sheegaya hawiye waa isku duubayniyo sanadkaana way aqriyeedkaniyo hawiye turub baray ina adeer haddaa rabti inaa daarood u nacamlaysidna waa raacaysaa dee inaa galmud okay galmud toban daqiiqo dhigo baa qaata galmud galmud horta aniga had maanta waxa meesha soo fuulo sida
أنا ما تشتم بعلاقة، أنا ما تشتم بعلاقة، ما رأيكم بعلاقة؟ إيه، ما تعرفوا شو أنا بعلاقة؟